kulanti wanaagsan daawadayaal haalkani waa fagaare t v baahinta qodobada ugu waaweyn xilligan weerarkeennana waxaa qeyb ka ah soomaaliya oo dhibcad siyaasadeed oo culus ka heshay socdaalkii madaxweyne xasansheekh uu ku tegay etoobiya abiy axmed oo la kulmay jab culus iyo dagaalka labada dal u dhexeeya oo qarxay xilli xiriirka diblomaasiyadeed uu tagay halkii ugu hooseysay qorshaha caalamka mar kaleu soomaaliya ku taageeray iyo diyaar garowga dowlada soomaaliya ee ku aadan guud ahaanba kahortaga iyo fashilinta gulufka axbashida ee ku wajahan gobolada waqooyi ee soomaaliya iyo ciidamo uo diyaarsada abi axmed iyo tilaabada soomaaliya a qaadayso xogar dheeraad a ayaa nu baahintan idinkugu soo gudbi doonaa u diyaargarooba iskusoo noqod wanaagsandaawadayaal waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno bogano youtube hadii aad ku cusubta ku bier saaxiibada ugu xiran kamid noqo hel waraar iyo warbixino deg dega aynu goorka sawirintooda halkan aynu si joogtaa ugu gudbino saaxiibadaada muuqaalka la wadaag aynu ku bilowno soomaaliya ayaa marba marka ka dambeysa waxay fagaarayaasha caalamka kaga guuleysanaysaa itoobiya iyadoo ee qaaday tillaabooyin degdega u quusgoya ra-iisal wasaaraha itiobiya iyoe gulafkiisii ku aadanaa qaaditaanka qeybo kamid ah xeebaha soomaaliya dowladda federaalk ee soomaaliya hayaa <Harriet> qaaday tillaabooyin degdega oo markale niyajab iyo walaac xoogan ku abuuray xukuumadda abiy axmed horseedna u noqotay soomaaliya inay fagaarayaasha markale caalamka ka hesho taageero xoogan oo dhinacyo badan ah iyo wadamo ballanqaad xoogan sameeyo oo kaga digay etiobiya inay tilaabo ciidan dhanka soomaaliya uqaada haddii taasi ay dhacdanaay tahay halka ay ku baabi-i lahayd dhinacyada arrimaha gobolka ka falaqooda ee amniga iyo guud ahaanba ee arimaha taagan ee xiisadaha ayaa tilmaamaya etoobiya haddii ay tilaabo iskuday ay qaada inay tahay halkaay sababsa laheyd horseedna unoqo laheyd burbur aysan kasoo kaban karin maadaama ay jiraan qoomiyada iyo maamul goboleedyo etiobiya gudaheeda uu ka faaiideysanayo isku day dagaal oo uu galaabay axmed si ogala wareegaan adisababa kooxaha faana oroma iyo sidoo kale amxaarada tigreyga iyo o aya ugu badan kuwa xilligan dhinacyada dagaalka xooggan kula jira xukuumada abiy axmed isku dayadan ayay aada kaga xoogeystay deegaanadaasii waxayna qorshahoodu yahay in guud ahaanba ay fashiliyaan iskuday kasu abiy axmed uu garwadeyn ka yahay soomaaliya waxay safarkii madaxweyne xasan sheekh maxamuud e adisababa ku xaqiijisay guulo waaweyn oo mar kale niyajab xooggan ku abuuray xukuumada abiy xarunta midooda africa ee adisababa itoobiya weligeed waxay ahayd awoodda ay galaangal xoogan ay ku leedahay maadaama madowda afrika ay tahay xarunta waddankeeda sabdidii waxaa jiray shir ay lahaayeen madaxda dalalka qaaradda afrika oo dhan wuxuuna ahaa shir gaara oo kaga horeeya midka guud ee madaxda itoobiya waxaay sabdidii isku dayday in ay dhaafisay shirkaasi madaxweynaha soomaaliya si uusan madaxda afrika ula wadaagin gafka addisababo kula kacday kowdii janaaya sida ay wax u dhacaysa midnimada afrika iyo darisnimada iyo shuruucda caalamiga kadib tillaabadii heshiis beeneedkeeda etoobiya ay somalilan heshiiska kula gashay itoobiyaanka waxay ku adkaysteen in madaxweynaha uu gaarigiisa raacaan ilaalo itoobiaana ilaa xarunta midowda africa inuu madaxweyne xasan sheekh maxamuud aqbalo inuu darawelkiisa iyo ilaaladiisa gaarka ay la saarnaayaen gaari itoobiaana taasi waxay ka dareemo ama usawiranta halis amni oo soo wajahi karto balse madaxweynaha ayaa tilmaamay inaysan taani aysan soo dhoweynen kuna dhaqaaqaynin madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa iska diida gaarigeysa in nin itiobiyaana uu kaxeeyay ayna raacaan ilaalo itoobiyaana bedelkeeda madaxweynaha soomaaliya ayaa sheegay inuu heysta ilaalo soomaaliya balse itoobiya ay diiday iyada oo ku dooday in sharciga uu yahay in uu darawal iyo ilaaloba ka noqdaan gaarigeysa ama uu qaadayo etoobiya madaxweynaha soomaaliya arintan waxa ay dhalisay in uu meesha buuq ka dhaco kadibna madaxweynaha soomaaliya uu ku laabto hoteelkiisa waxaana markaasi ay gaarta dhammaanba fariintan madaxda qaaradda africa oo shirka u jooga wadanka etoobiya waxaana markaasi kadib arrintai soo farageliyay madaxweynaha jabriiti ismaaiil cumar geele kaas oo madaxweynaha ugu tega hotelkiisa u deganaa kana codsado inuu gaarigeysa la raaca kaas oo ugu dambeyntii ilaala jabuutiyaan ay la socdeen waxaa la fahansan yahay in etoobiyaanka raba in madaxweyne xasan sheekh maxamuud ay dhaafiyaan shirkan gaarka madaxweyne walbana uu kaga hadlayo mowduuca uu rabo ama uu ka taagan yahay siuu madaxda kale ee qaaradda afrika ula arkaan culayskaasi itoobiya waxay ogeyd inuu xasan sheekh maxamuud kulanka gaarka kaga hadli doono is-aafgaradkii muuse biixi iyo sidoo kale itoobiya ay wada gaareen inuuna xasan sheekh maxamuud u dhaafiyaan shirkaasi gaarka ama ay diidaan waxay ahayd tilaabada ay mudnaanta siiyean balse jabuuti ayaa gaashaanka u dariirsa oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud shirkaasi waxa uu ku yimid madaxweynaha dalka jabuuti madaxiisa maadaaba uu iska diiday ilaaladii itoobiyaanka inay wadaan si walbaba xasan sheekh maxamuud waxa uu gaaray shirki gaarka ha wuxuuna halkaasi ka jeediyay kalmad toddoba daqiiqaa isagoo sheega in ficilada itiobiya aan la aqbali karin is-afgaradkii la galeen gobolada ee kamidah soomaaliya bishii lasoo dhaafay kowdeeday ayna dhaawaceysa heshiisyada caalamiga iyo midnimada qaaradda afrika madaxweynaha soomaaliya ayaa intaasi kadib diiday inuu sugay shirka guud wuxuuna kulan gaara la qaatay guddoomiyaha midooda afrika isagoo sheegay in habka loola dhaqmay wafdiga uu dhaawac weyn ku tahay midnimada afrika aasana aqbali karin lagana fiirsada ina addisababo ay sii ahaato xaruun mar kale ay isugu yimaadaan madaxda midooda afrika madaxweyne xasan sheekh maxamuud intaasi kadib woa isaga soo tegay addisababa wuxuuna soo gaaray muqdisho ra-iisal wasaaraha itoobiya abi axmed oo ka jawaabaya carhadii xasan sheekh maxamuud iyo hadalladii kulula uu ka jeediyay shirka gaarka ahaa ayey kulanka guud ka sheega in dhowr jeer uu cudsaday in madaxweyne xasan sheekh maxamuud kulan gaara uu la kulmo la qaato isagoo oo l u maray madax uu kamid yahay ismaaciil cumar geele madaxweynaha kenya ruuto madaxweynaha dalka ee uganda iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale balse xasan sheekh maxamuud uu iska diiday abiy axmed waxa uu sheegay inuu raba in madaxweynaha soomaaliya uu gaar u doodaan laakiin taasi xasan sheekh maxamuud ayaa diday balse abii axmed ayaa sheegay inuu shuruucda xasan sheekh maxamuud ku xiray oo ah markii hore in itoobiya ka laabato is-afgaradkii mararkaasi kadibna labada dhinac ay ka wada hadli karaan arintani go-aanka sabdida xasan sheekh maxamuud uu ka dhigay adduunyada gaar ahaan afrika waxaa la tusay etoobiya inuu ku fashilantay martigelinta shirmadaxeedka qaaradda afrika iyo in madaxweyne xasan sheekh maxamuud lagu hor istaagi waayey inuu dhammaanba madaxda qaarada uu ka horsheego gabood falka abiy axmed inay soomaaliya weli diyaar u tahay inay dariiq sharci aan dhuumasho lahayn ay ku difaacday biyaheeda ayna sidoo kale xilligan loo arko tillaabo bogaadi mudan xukuumada soomaaliya ayaa qashqashaadi lagu sameeyay wafdiga madaxweynaha la wadaagtay midooda afrika iyadoo weli u gardhigatay hadafyadeeda ah inay dhamaanba dalalka afrika u codeyso diidmada biyaha iyo sidoo kale arintan oo baalmarsan sharciyada caalamigaa midka qaaradda afrika darisnimada iyo sida ee lagu dhaawici karo xasiloonida gobolka soomaaliya gulweyn <dıol> ayo fagaarayaasha caalamka kasoo haysa maalmihii iyo saacadihii ugu dambeysay etiobiyana waxay la kulantay mid ka mid a jababka siyaasadeed ee ugu xoogan taasoo y xaqiijiyeen ilaha diblomaasiyadeed ee arintaan sida la socday midowda afrika qaramada madooba afartan iyo sideedii saacaba ugu dambeysa waxay soo saareen go'-aano waaweyn oo soomaaliya lagu taageerayo meel adagna ay kaga istaagaen xiisada gobolka ka taagan qorshaha etoobiya iyo tillaabadii abiy axmed ay qaadeen dowladahan ayaa si cad u sheegay inay muhiim tahay guud ahaanba ilaalinta shuruucda caalamiga dhowritaanka midnimada iyo madax banaanida soomaaliya muqadisna tahay in gudajir loo ilaaliyo xilligan wax kasto isku daya oo dalka dhaawicin karo si kastaba haatee madaxweynaha soomaaliya ayaa ujeedada iyo hadafkiisa ugu weynay addisababo u gaara ahayd inuu si toosa madaxda afrika uga horsheegay inuu etiobiya qaaday tilaabo sharci daraa soomaaliyana ay mar kale diyaar u tahay af iyo adanba inay ku difaacatay biyaheeda suurtagalnausan noqon karin hirgelinta heshiiskaasi abiy axmed waxauu ku calaacalay inuu xasan sheekh maxamuud raadiyo dadaallo uu kula kulmayo tan iyo heshiiskaasi marku dhacay wuxuuna ra-iisal wasaarahan laga dheehanayo inuu ku jahwararsan yahay tillaabada uu xilligan qaadi karo iyo qorshihiisa ku wajahan hirgelinta heshiiskaas oo caqabado badan etiobiya ay kasoo food saartay gudaan warinta akhbaraadka shabakada xilligan fagaara waa naga intaawood ku maadsan tahay daawashadaada mid lamid intaa kulmi doonaana nabadgelya saaxiibayaal